professor Ali Khalif Galer iyo sidoo kale professor Ahmed Ismaaciil Samata oo muddooyinka u dambeeyay gobolada dalka ka waday dooda la xiriira dimuqraadiyadda iyo sidoo kale sharciiga ayaa habeenimadii xalay ahayd waxay kulan ballaaran u qabteen bulshada reer Berbera iyadoona intii kulankaasi lagu guda jiray halkaasii laga weydiiyay su'aalo kala duwan intaas kadib waxa goobtaasi ka hadlay professor Ali Khalif Galer iyo sidoo kale professor Ahmed Ismaaciil Samata iyagoona sharaxay Soomaali waxay dhaartay qabyaalada lagu sargooyay oo la yiraahdo 4.5 taanu bisad may idinkuna dhulbaante ama warsangeel ma tiidin haday baahsho 4.5 tahay war aqle aynu kaga gudbi karno 4.5 oo danaheena innako u wada joogna ka tashan karno oo waxa aynu ka doodeyna wax guntiga la gashanayo ma aha waa wax miiska la saaray oo la isku qancinay waxaan rabaa annaga tabliiq siyaasiga iyo minaan la dhundhumanayna ma war wanaag baan rabnaa war doorashooyin baa soo socda war saddex xisbi oo sumadda geelina ku wada taala yaa meesha yaalla war saddexdaa xisbi intay bahasha iyagu guddidooda iyo madaxdooda iyo dhowr qof oo weligood soo murmaya haddii loo daayo war dhan walba seeg baa inagu dhacaya war khaatumaanu nahay war da'da aan u joogo waxa igu kalifay jabhad inaan noqdo oo naftayda u huro waxay ahayd ummadda halka ku nool Soomaaliland iyo Puntland iyo Xamar midkoodna nolol ma hayo war waayadan xidina da'da ma ogola anigu soo iska barakeystay wax mansabaan Soomaaliland ka raba ma jiro wax mansabaan meel kale oo siyaasadeed aan ka rabaa ma jirto laakiin dambaan daba joogaa dantaana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Soomaaliland haday tiraahdo ciidamo aan leeyahay yaan wax ku xukumaya marbay suurto gashay goorba wixii ka dhacay intina waxaan u malaynayaa taariikhda inta la soo qoray iskuulada aad ku barateen wallaahi in badan dib loogu noqdaana waa jirtaa in badan oo la isla ogol yahayna waa jirtaa mindheel idin kama warramin wixii boorma ka dhacay iyo wixii ilaa low yacda ka dhacay war waddankan haddaan xisaabtan laga ogolayn war waxba inoo socon maayaan war dimuqraadiyaynu meel walba la ordaynaa leena dimuqraadiyaanna oo aniga jeegaanta yaa iga horjooga markaa inaanu annaguna jeegaan noqono oo welwelwe aftarsiiyo hore war burco iyo hargeysa iyo berbera igama Soomaalilandsana haddii aqoonsigi uu noqday fallaadhaa wadnahayna kaga taalla hadduu noqdo sidee baa loo keenaa wax ka duwan 82 sannadood ee u dambeeyay anugu waxaan qabaa maanta dhoweyn waa dhegeysanaysa imaan filayaa doodii hargeysa waxaan qabaa in muddaan aan ku doodayo Soomaaliland mabay bilaabin si daba umay bilaabin inay raadiso adduunyadu inay garabto mabayna waa sheeko yaro hargeysay iyo meelaha taaltaalo loogu sheekaysta wey laakiin wax dhab ah maynaan samayn waana 82 sannadood marka halkaa khasaare weyn baa heer anigu marka waxaan qabaa hadday 82 sannadood wixii aynu ku hamiyeyna waxaan islahay waxbaa isku daybeen anay faa'iido keeni wax allaalay waddan qurow maanta ina aqoonsanoo saaxiibanaha ma jiro sidii xirsi u sheegay habeenkii dhow waana runtii not one single country 82 sannadoodna waqtida in la isweydiiyo sooma oo postmortar inta la sameeyo la isku yimaado la yidhaho dowladdii dadka la yidhaho waa maxaynu 82 sannadood waxba uga keeni wey anu waxaan qabaa marka waxa weeye arrintaasu mid aad iyo aad u culus waxaan qabaa marka ugu horeysa 15 maybe even imika 20 inay ku dhowdahay xafiis oo Soomaaliland ay leedahay ayaa meelo badan oo adduunyada laga furay taas ma no that's wrong no safaarada malihi safiirna malihi marka xitaa waxay naga lumay in wixii kelmadda la isticmaalayo inay noqoto dee tu dhaba haddii kala dee riwaayad baa isku dhigayna waa inaan riwaayad isku dhigayna safaarad waxa la yiraahaa iyo safiir marka calankii waddanka kale say marka safaaradda waddanka kale ay hargeysaa sidaa u socoto ee safaaradda bihaysa u tahay calankii Soomaaliland iyo halkaa uu ka taagan yahay dema jirta taas marka xitaa kelmadaha aynu isticmaalayno in adab yeeshaan waa important
dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay wariye Mubaarak Nirig isagoona sidoo kale si ballaaran u soo dhaweeyay labada professor ee ku sugan magaalada Berbera. Runtii haddaan nahay baaxadda naadiga akhriska qoraalka ee BRC waxaa loo farxadaa inaanu madashan bilan ee boqora soo qabanqaabino. Runtiina inta badan naadigu wuxuu ku taagan yahay inuu dhiirigeliyo cid kasta oo lahaa abuur abeyn oo feeshi bala timaada. Tan barnaamijka tabliiq siyaasiina waxa weeyaan fikir iyo innovation lala yimid, taas ayaa sababtay inaan barnaamijyada aan qaban jirnay inay qayb ka noqdaan. Marka madalaha noocan oo kalena haddaan muhiimadooda ku dhaadhaco. Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin xilal kala gedisan ka soo qabtay xukuumaddii hore ee Somaliland. Markaasi mustaqbalkiina loo sugo maalin un baa la bilaabaa, wax ma lihiin waxa socdaha la dumiyo, ma lihiin wixii lagu soo tabcay ee lagu soo dadaalay ee laga soo shaqeeyey ha la joojiyo, wax cusub ha la bilaabo, ma lihiin turuqa dib ha loo baandheeyo. Waxa weeyaan wixii oo socda sidee loo hagaajinayaa ciddii ka maqan iyo ciddii imanka tibi iyo ciddii markii hore aan jaanis u helin iyo intii sii joogta ay xaqooda u wada helaan wey. Anigu horsee baan ka soo qaadaya tabliiq baan ku jiray, tabliiq baa la wado, tabliiqdu cado iyo ciilqab iyo midna ma laha. Mar hadday tabliiqdii weli socoto annagu ma waanay. Waxaan oran lahaa waqti badan baynu helaynaa awa dunidu kuma eka, waan u taaniyadaynayaa dhalinta. Xariir Maxamed Kosar, Star TV.